madaxweynu amar u bixiyay ad kasta oo Soomaaliyeed dulka ay leedahay ama degmaha ahaato ama tuulaha ahaato qawaarigta inay kala dagaasho iska fogeyso ayuu ka balamay oo amar ka bixiyay oo ka dardaarmay oo ka hadlay Soomaaliya ku dhaqaday wili shaqada waa lagu jiraa qaar waa isxoreeyeen oo waa ka xoreeyeen dulka ay deganayeen qaarna hadda ku socota qaarna wili diyaar garow ku jiraan maanta qaybaha la rabaa dadka mid ahaan reeshii la hadaatiin qaybaha in xor yihiin la rabaa maanta kamid ahaan haddana waa xor waxyaabaha ay ku dhimay meelaha ay ku dhimay maala yar yar waay oo loo tookaayo waay oo ku filantiin waxaan aaminsanahay nimanka inta ku jira maanta hadii wixii aad u baahan tihiin la siiyo inaad ka bixin kartiin aan aaminsanahay haddii aan qoor galloo uusan jirin waxaan rabaa qoor galloo in laga baxo in la diyaar garoobo in la midoobo dadka kii xoogaha wax dhalla ay ku jiraan oo meelaha ku jiraan in laga soo bixiyo inaad diyaar garoobo inaad laydka rabaa sidaa oday u leedihiin ood culimo u leedihiin ood gabar u leedihiin ood wiil u leedihiin inaad u diyaar garowdiin qawaarigta sida laysaga xoray lahay waxaan is leeyahay qawaarigta waa burburtay waa la baabiyey dalka haysato waa laga qabtay waxaan u malaynaa markii hadda waqooyiga la yiraah markii dagaalka la bilaabay halkaani ku ekaad ikayda la sineed bal aad afkari joogto haddana waxay mar weysaa heer xardheere laga soo hadlo oo inta baarka ka raacdo xardheere a ku gaartay mar weysaa xamar baarka ka raacdo waxaad ku tegaysaa budlaan isku gelaysaad ugu gelay saasna xardheeraad ugu gelay soomaaliya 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 ilaahu guursi ilaahu wadanka maasha allah ilaahu wadanka noo xuray waxaan rabaa marka meesha hadda aan joogno oon taaganahay oo bacaadley iyo meesha la yidhaha balcad balcad ciidamada kala degan oo xoogga dalkaa degan waa meel hadday u baahato 15 kilomitr aan dhamayn waayo ama la-egba 15 kilomitr marka inay ku jiraan idinkoo intaana dada heyst oo intaana huba heyst oo sidaan u midaysan xaaraan waay waxaan rabaa maanta inaan ballanno shaqo qaybsanno shaqadaan qaybsannana nin kasta wixii uu ballan qaado inuu kasoo dhalaadaan nagala rabaa aniga dowladda wakiilidi kaga ahay waxaa layga rabaa dadka Soomaaliyeed wixii madaxweynuhu uu ballan qaaday oo yidhi intaasoo idin ku taakulaynaa ee cadowga isaga kacsha uu yidhi inaad heshiin aad ka ballan qaadaa maanta waxaan rabaa cid alaka jirta u yeerta qofka idinka maqan wacda diyaar garooba laga bilaaba saacada haddaan ku jirno howlgalaan u diyaarsannaha anaga inaa u diyaar garoodinaa laydka rabaa dadka inayna horkacaan aan rabnana idinka waay lixda shiidlo waaye inaana horkacdiinaa laydka rabaa dalka inaad xoraysiinaa laydka rabaa gadaalaa idinka istaagaynaa wayna dabakacaynaa waxaa laga rabaa annaga dowladda waxaa laga rabaa uu ballan qaada madaxweynaha iyo taliyaxooga ay ballan qaadeen iyo taliyaxooga mas-uulida kan booliiskaba iyo kan hirshabeelle waxay ballan qaadeen dadka dagaalamaayo wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo tasiilaadahay raadsa asti ay ridi lahaayeen annagaa nagala rabaa diyaaray naga taha raashinka ay cuni lahaayeena diyaaray naga taha daawadana diyaaray naga taha saddexaas qodob annaga diyaar naga taha waxaa laga shaqada inaan qaybsanno idinkana wiilka qoraga iyo waxaa laydinka rabaa odagii guwaabi lahay iyo odagoo kale horkici lahay iyo duubkii oo dhihi lahay waryaada yaagada la soo noqday gabadhii biyaha ka daba waday idinkaa laydinka rabaa annagana waxaa nagala rabaa wixii ariqala laydinka rabaa eriqal iyo badarkaris iyo dagaal idinka laydinka rabaa annagana waxaa nagala rabaa raashik askarigaas u cuni lahay rasaasja uu ridi lahay oo nooc kasta leh haddii uu dhacan oo meesha uu ku dhaco ama diyaarad looga qaadaa lagu geynaayo meeshii isbitaalada iyo goobay loogu talagalay daawada laydinkama rabaa annagaa nagala rabaa daawadii in la daaweeyo askariga daawo iyo raashin iyo rasaas annagaa nagula leeyahay inta kale inaad qaadatiinaa la rabaa waa mahadsantihiin wax idinkaga xira hadda kii dowladda dhexe ama mid hirshabeel ma jiraan diyaar idin yihiin idinkana waxaa laydinka rabaa inaad diyaar garowdiin waxaad allaal wax hubaysatii aadla soo baxdiin dhulka aad leeyihiin oo degantiin ood sheeganaysiin maanta ood leedihiin lixda shiidlaa iskalena inaad xoraysiinaa laydinka rabaa sidii dadka kale inta hadda waxaa idinka saaran reexa waadle waad aragteen markii hadda meesha nimanka maanta lagu galaayo waad aragteen xawaadle ka gudba shaabaha ka gudba welina way daba joogeen qoragaro kadib wataan abgaal waa aragteen meesha uu sii maraya habargeed waa soo laysaba shaabaad waxaa laydinka rabaa marka reer shiidladaatiin dhulka aad leedihiin garab aad ku siinaynaa wixii aad ku dagaalami lahaydna diyaar idin yihiin laga bilaaba maanta inaad diyaar garowdiin fadhiga ka kacdiin diyaar garowdiin waxay idinka maqan aad u yeeratiin wax allaala waxa dowladda dhexe idinka jirana anaa wakiil ka ah dowladda dhexa diyaara inta waa helaysiin haddii shalay xoogaa waxyaaba dadabaca aad dareemayseen maashalahaan aad tabanayseen waxyaaba isufilfila aad islaadeen war dowladda xagga jirtaa maanta waa idinla joogtaa wax allaala wax u baahantiinna oo dowladda ka rabtiinna diyaara idin yihiin idinkana waxaa laydinka rabaa inaad diyaar garowdiin soo dhowaada waa mahadsantihiin wakhyaartiinna culimmadiinna sidaasaan idin leeha
أبقالو عمر أبقالو عارف هذا تي واشك تحقق واحد تري أحوان دريمينا ويا دريمين سين ما أنت ساسا اللي كم شافينا وعلى واحد بعد تشيدوا ديار ما أنت ديار وايد دول دهر سلطان كأيو بورك سلوك كلا ويشك تاني يجي كلا وعلى تشيد وعلى واحد بعد تشيد إذا ديار اللي قتها ساسا أو كهين سين ما أنت كهرجل سين ساسا قادني سين أخبار تاد إدي بتين هاي هاي إدي بتين مدهونا هالشبل أو جينا مدهونا سران أو جينا تليها حوجان أو جينا تليها بوليس كانوا جينا كان نبسوي دانو جينا لما واحد الله واحد فرتوا جينا أخبارات كذا واجبات كذا فرتوا قالا لكن إنك لو حلت كربا واجبات كم دحويني أو بحية أو رعد كذا تدل كره حورة يسطو يجوري هذا يقبل هذا على الكربا إذا كنا سود هذا وما سنتين واحد يجيب تين لو قاضي وهذا كذي بنا شغل نوتة شغل كم بنا صلنا إن شاء الله ما تكذي شغل سوق ما لنا ما لا دمن حارة ما تروحان جونا بعلي بقول كلا إن دكتينا ده مركلة ما شفرته شلون بدك يا حوالي بحكي حكي أنا دكتينا ذكرنا سود هذا فادي مجرى هدي أسكري كلمة اللي تكجر دوندا هدي أول كلمة اللي تكجر دوندا ديارنا ساعات كس ساعات لا ساعات هي رتين ديارنا إذا كي يندل اللي دكوين بشارة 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 شركة إزجارسين تسمتل أو سوكر ديسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هدبا مع عميلكو شبا نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كو شبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا مع عميلكو شبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيو سديتن دقيقو إيو بقل فرين قرالي كو شبا شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيو بر أو أي لسعوتو لح بقلو دقيقو إيو لو بقلو فرين قرالي دا سيدو كلا مع عميل كشبو 10 دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعوتو كوني لو بقل دقيقة إيو سدح بقل فرين قرالي كشبو 20 دولار أو هل 20 جي بي أو أي لسعوتو لبا كون إي أفر بقل أو دقيقة إيو سدح بقل اس ام اس سيدو كلا مع عميل كشبو 10 دولار أو هل بقل يو 10 جي بي أو أي لسعوتو لح كون أو دقيقة إيو سدح بقل اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقل أفر جيس شركة إزجارسين تسامتل أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو